أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تيجي ومد سومالي نيرد شوكتنبا السلام الله عليكم. انت اكدب هل كان مركو ووهو الرئيساء وحان دونيا ان ان دادك سوماليات اهميلة دالي وغا مهل عليو اعدوين محذن له لياب له نعاديستي او اي كورتغين لبا وان دوريا ان انا ادو عمباريو توكتا حرمينتا اهل النارك بدياشا نعلوه كدعي اي هانتدا امد الصوماليات بوبايا الدقن كبا او اها ادمود اني كو ابتر سلام بوبكا هانتدا امد الليدا هاي حاران عنيستا بلي لقضا مصق ماسقا يسق جاني مدى الدين تا يمعوها لقنكا يدولد نمدى اي كوهيان اقوم كي حسن فيجي كمار او بلا دقن كو يلا شقين يو عبد الكريم دقا جون كميدي هاي او ها دي لاي كورو يهي توقبا توق كدرن يهي توقبا توق كدرن يهي كوا سو لقا علين لاي يهي سو علي دقن كي مركي قيري فرماتي يمادين لقا هرچوك سدي مر لبات سو لبا كعلي يهي ee umadii Soomaaliyeed wixii ay lahayd intii ka hartay intii hor horay u boobeeyay intii hor horay u boobeeyayson waxba u reebinay iskuul qaate oo hadii la ku reeyay shidaalayaashi ama ajabyadii qaate oo hadii la idinka dhaleeshinay mooyinkii qaate oo jardiinooyinkii qaate oo dhul banaan qaato galmudugu ugu dambeysay qaate awalbaanay waxba hanbaynin intii reeday umadan iska lahayd ee iskuulada iyo cisbitaalada iyo loogu talagalay goobaha shacabka loogu shaqeynayo ee ay tahay maartay in iskuulo intay qaateen mo inta kale laga dhiso bay haddana ku foorarsadeen iyo hoteeladii waxaa la socda oo kaleeto iskuuladii freega ahaa ee gobolka lagu wareejiyay ee aynu ogeyn in dawladda dhexe haysa fiicneede والله يا بالله يا تالله قرت عن مغلي من كم واقع سمل اللي هي خائن كا توقع سجل عمر فينش اي اسلا عرورتي بيا درك هاي كفرنا يا جنت ما ورق وان مغلي شري كوان تي دمر كجوجيري جوجرها كلا بحن ولا كسيبي رهذا وهدي إيران ورا هاي كفرنا إيران إنا أدر أما إنا أبتمر كيران إيران darkan abti looma aha adeerna in adeerna looma ahe siiba jaban iyo waxaa lagu sameeyey talyaani ingiriis ay yidhaahdaan tabti mooryaan baa meeshii madax laga dhigay markaasay caruurtii waxay ka qaadayaan dad aan waxba haysan oo soomaaliyeed oo gaajoon oo intaa dowlad la-aan ahaa oo caruurtii gidaarada tubnayd ee iskuul qoyskoodii ka bixin waayeen bay lacag dul saareen yara waa waxaan agaasimaha waxbarashada gobolka banaadir leeya nacluhu ku dhacay iyo cumar finishoo la isaguna meeshii la gacmagay leen waa sawire xayawaan cawaran weeyo indha kala jeedi war ilaahay qaraxa kaa bixiyey war ilaahay indhahaaga sidaa u kala jeediyey war ilaahay haddana jagadan kuu dhiibay war maad ka cabsatid mas-uul baa tahaye markaad caruurta furanaysaad shanshanta dolar iyo tobantobanka dolar saaranaysaan masuq maasuqa yeeyahay yeydu dhashay aan waxba ka xishoonayn ee anyanyufka ah ee aan meel yabaraysigani waa maxay war waa maxay yabaraysigani war waa xageed gacanta geliseen war xageed wax ka doonteen kan horaan u maqlay agaasimaha war rabbul cisa goorta la ii sheegay waa bal aada wax aragtida sug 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 shaqsi awalba la yaqiinoo tuug ah mooryaana oo bililiqaysta ah oo aan diin lahayn oo aan dhaqan Soomaaliyeed iyo mid islaam midnaba lahayn iyo mid ibni aadan
inuu yahay horaa laigu sheegay warre Rabbulciza. Intaan shaqadan loo dhiibin baa laygaga warrabay, markii loo dhiibaa laygaga warrabay, in shalay ka iman doona laygaga warrabay. So kaasna waxaa layidhi meesha loo dhiibayo tuug tuug dhalay aan xalaal ku korin baa loo dhiibay baa layidhi, oo dhaqankii aabihii daba joog. Qof waliba dhaqanka aabihii buu yeeshaa, xaaraan ku kore, xaaraan ku dhashe, xaaraan cune, lagama waayi kara dhaqankii. Abtarsiinyadu waa cajaayib. Ayaan darada dhacday, waa wax aan la qaadan kara. War meesha ay gacanta geliyeen gob iska dhaafa gunina walahi inaan igeli. Caruurtii gidaarada tumnayd ee reerayawgii kala xoogaaga haystay markay caruurtoodii iskuulkii geysteen, kuwii geysan waayey ee caruurtoodu gidaarada tumnayd markii iskuulkii loo asashay, laatinkii iskuul loo keenay ee la geeyey, miyaad haddana ku foorarseen qaaxa alqaaxa haydin layso oo ubadka alla haydin dhaafiyo oo guryihiina allaha gubo oo aakhira alla haydin ku cadaabay ilaahay idamkiis? Warma intaasaad gacanta ka daysan weydeen? Warma halkaasaad wax ka doonteen? Wejigiina alla gubaya waaba guban yahay. Alla idin qabayo, idin qabayo isirkiin iyo ab alla idin cadaabiye. Warma intaasaad quursan weydeen? War xaggeed wax ka doonteen? Yabaraysigeena waa maxay? Warma kuwaasaa kuwa wax laga doonaa? Warma dadkaasaa dad lacag la saaraa? Waan uga mahadcelinayaa wasiirka waxbarashada ee kusoo dekaratada soo saaray iyo in aan lacag laga qaadi karin wixii lacagta ay dad caruurta saareenna in halkaa lagu baabiyo. Aad baan uga mahadcelinayaa wasiirka. Waxaa kaloon aad u cambaaraynayaa kuwa waxbarashada caruurta siyaasadeeya sidai ay beri dhowood u siyaasadeynayeen markay farmaajo iyo kheyrro kula kulmayeen Muuse Biixi iyo ay kula kulmayeen Jabuuti, ee isku dirayey ee lahaa haddii ay heshiis halkaa ka yimaado nimankani waxay helayaan ama farmaajo uu helayaa haddii lagasi iyo inay dadku ku doortaan. Labo, waa inay noo kala qaadantaa Soomaali weyne shacabkan la hadlaya. Tuug tuug dhalay xaaraamiya oo aan himilo iyo higsi Soomaaliyeed lahayn, oo aan u socon dhinaca aan u soconno, oo aanay ka maqnayn dowladnimo, laakiin doonaya siyaasad uu dadka ku furto, siyaasad dalaalnimo ah, siyaasad uu ummadan uga shaqaysto, guryana ka dhisto, oo uu doonayo ka dheri meel ka dhigo waxna ka dhiso caqliga noocaas ah. Kuwa wata yay ehel noo noqonay dhulkan annaga iskale dowladnimaan rabnaa, farmaajo inaan mucaarad ku ahay qof walba Soomaaliyeed oo ogyahay. Laakiin qof kasta waa in ay kala saartaa farmaajo qaladkiisa iyo qalad yaysan noogu soo dhuumanin anag. Farmaajo hadduu nala xun yahay maaha in wuxuu diiday, waa hadduu diido iyadoo nala boobayo waa inaan ku taageernaa. Waxaan leenahay khaladaadkiisa ikraan dilideedii haddii lay kuro doorashadan u dhibaateeyey, haddii lay kuroya iska joogista uusan meelna wax u wadin, howlkarnimo la-aanta, war waxaasoo dhani waa baab. Laakiin waa inaan uga mahad celinaa, anaa ugu horeeya waxaan ka mahad celinayaa farmaajo wixii aad ka qabatay ee dhulboobka ah waan kaaga mahad celinayaa, anoon cidna magan uga ahayn hantideyda aad ka badbaadisay bahalaha, goodadka, abeesooyinka, dulliga, waraabayaasha dadqaadka ah ee dadboobka ah, ee diinta iyo dhaqanka iyo iimaanka iyo asalkaba lahayn, asalkoodu uu yahay boob oo la bood oo aad moodo yay hilba dhulka daadsan haabanaysa iyo dafa iyo tuke aad moodaysaan sida ibni aadamka u dhaqaynin, ee aan waxba ka xishoon, ee aan aakhira waxba u dhiganaynin, ee aan ummadda ka xishoon, ee aan ilaahay ka cabsan, ee aan damiirka iyo dadnimada lahayn cid ay ehel u yihiin aysan jirin. Waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo intii arintaa kula qaadatayba. Waxaan u mahad celinayaa habaryaraday ay kamid tahay Shamse Bashiir oo halkan la deganayd, fanaanadii funkalor dancing ee Soomaaliyeed, iyo habaryaraday oo la socday oo forlinin ayaa digital starkas exactly lansireti oo la boobayo is hortaagay ay yiri may la boobi may
war waxaan maxay ahaayeen nacladii ku dhacday waaba ku dhacday war waxaan maxay ahaayeen aan waxba hanbaynayn war waxaan maxay ahaayeen aan ilaahay aqoon war waxaan maxay ahaayeen inay dhimanayaan aan ogeyn war waxaan gaajada gaajadu dhashaya oo aan musuqmaasuq mooyaane aan caqli iyo diin iyo damiir iyo dadnimo lahayn maxay ahaayeen war waxaan gaajada ay ka baqayaan ma aakhiray abaar ku sii ogiyin ilaan adduunyo ilaahay baa risaqa bixiyo qof waliba wuxuu cuna ma waayey weliba kaaga darane waxay ku dhacayaan mas-uuliyad shaqadii bay haystaan mas-uuliyaddii bay dadku ku boobayaan walle muqdishoy musiiba waa ku haysataa hadday kuwaasi kugu dhaqan yihiin oo ay ku degan yihiin oo bahalahaasi kula joogaan walle muqdishoy walle muqdishoy xanuun waad aragtay dheexana ilmo waa kaa da-day habar yar habar yaro aada baan idinkaga mahad celinayaa gacantayduna idinma soo gaarto ee golo janne allah idin geeyo gob yahay gobtu dhashay sidaad isu hortaagteen ka badbaadinta bahalaha hantidii ummadda waad ku mahadsantihiin abaalna waa idinkaga hayaa ummadda soomaaliyeedna way idiin wada haysaa abaalkaa waxaanse leeyahay war dadka soomaaliyeedu sidaa habaryaraday u istaaga oo hantidiina la boobayo war ka dhacsada bahalaha nacluhu ku dhacay ee aan waxba ka xishoon ee yabaraysatada ah ee gunta ah ee bilaad dhaqanka ah ee bilaad diinta ah ee kayralmas-uulka ah ee mas-uuliyadda idinaya haddana waxay wax ku boobayaani rayadnimo maah waa mas-uuliyaddii ummadda way soo laba rogeen waa wixii horoo lagu yaqiinay ee muddo laga hortaagnaa tiibay haddana soo laba celiyay alla owlaadda idin dhaafi oo ooriyuhu idinku xumaade oo ifka alla idinku dhib oo aakhira alla idinku cadaab oo musiibo idinku dhacday keligiinan ummadda taaban ee ummadda hantideeda loo wada dhan yahay ee ummaddana iska leedahay daaya wadnaha balaayaha idinku dhufato dhiigga jinaha balaayahada ka gashay ka daaya hantida dadka iibaanka isgeliya iibaankii iibaankii xaaraantaad ku karteen baa idinku duxayso aabayaal xalaal cunaan idin dhalin iimaanka iskeliya iimaankiibaa shaydaan idinka tegelaya iimaanka lainka qaadi iimaan laaw yalyo waxaan doonayaa warbayaalay waxna hambaynayn wax intii hore qaadate xaggaad u wadiin waranjini idinku dhacye xaggaad u wadiin xaggeebaad warmiyaydaan dhimanaysaan ogeynina war waxaan miyaydaan xishoonaynina war dhulku waa la yaqaanaa war danguud waa la yaqaanaa war waxbaa loogu talagalay waxaa la yaab leh wasaaradda gaadiidka wasaaradda gaadiidka waxay tiri dhul waa ka maaranaa waa tuugo ninka la yidhahdo mungab waa ku faraxsanahay inuu kala cadeeyey isagoo beri iska dhigaya wixii xaaraan iyo saqajaanimo iyo tuug iyo tuugnimo ka dhacay ee xasan vijay kumar ninkii dhaqanka hindida saqajaanka lahaa admoodo diin buudista inuu haysto hantideeni uu boobay isaga iyo ninka la yidhahdo dilay ku rooyahay tarsan oo aniga aan ogahay af soomaali badan macno ma sameeyo aniga kuma qanco afka tarsan iyo afka zakariye ee afmiinshaarnimada ah ee tuugnimada ah ee dhahab dhahabta ah u aqaanaa horaana uga digay horaan idinkugu sheegay soomaaliya hadda maaha markaan idin sheegaya markaan idin lahaa war tarsan iyo ninka la yidhahdo zakariye af soomaaligooda wax ku dara oo waxaa jira marka aad doonaysa inaad waxbaarto waxbaa waxaa lagu daraa markaad rabto inaad dilay ku runyahay aad wax inaad xaqiijisan rabto waxa waxbaa lagu daraa dhegaysta lama noqdo waa inaad caqligan ilaahay ku siiya isticmaashaa waa inaad wax kasoo saartaa kasoo qaad waxaa lagu leeyahay haddaad sida xayawaanka u dhaqanto ama aad sida xayawaanka wax u dhegaysato oo aad waxaan wadaniyad moodo waad ba-aysaa gurigaana ha boo aakhirana ahlonaar baa tahay waayo waxaad inkirtay caqligii ilaahay uu xayawaanka kaaga duway nimcadii alla ku siiya inkirtay ee xayawaanka uu kaaga duway
oo dhinacna wadada maxamuud xarbiyey mido dhinac uga taalla, tan kalena wadada jeneral daawuud ee dhinac kale uga taalla. Waana labada wado ee siinay labada dhinac ka marta, labada dhinac ka marta. Waa wadada ka timaada dilay ku urooyay tiyaatarka ayaa la yidhaahdaa maxamuud xarbi faarax ee siinay la wareegta, ee shimitaalada la wareegta, ee isbartiibada weyne muqdisho ku geysa. Tan kalena waa tan isbartiibada dhinaca kale ka marta ee ka timaada haddii lay ku runyahay dadkii cidda aan aqoonin taalada daljika daasoon ka timaada tii marka Siinay uga tiilay dhinaca wadada jeneraal daawuud allah u naxariiste oo ayaa la qaatay ninkan maadeerkan awood buu isaguna lahay oo awood buu ku fushan rabay tii kaleu dabcay inuu qaato oo dhinaca kale wadada maxamed xabi faarax allah u naxariiste Siinay tii dhinaca kale ka eeday munashiibi labada garoon way isku aadan yihin yacni jidcad baa xataa isku xira labada wado isku xiro xarariyaa la ka yimaad dhinaca kalena suuq baad ka tagay baa labada dhinac ka mara labadoodaba hal dhinac uu ka maraa yaa ka celiyey taas waa la qaatay taas waa la qaatay haddaan maqlay yaris oo allah unaxariista iyagoo ka daba tegay tii kale dhalinyaradii xarar yaalle deganayd baa qori qaatay markaasina wallahi waa in adeerkood dhisi maysid qaadan maysid sidaa darteed war dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaahay baan idinku dhaarshay war wixiina ilaashada war yeydan yeydu dhashay maxashootada ah iska dhiciya war wixiina ka dhacsada war waa wax la wada leeyahay war dhiigga u bixiya waa wixiiniya war waxaad wada leedihiin danta guudo waa ka badan waa ka fiican yihiin waxaad keligaa leeda ri inaad u dhimato ri ama laba boqol oo dolar aad ugaad leedahay ama boqol dolar dhulkii aada wax ku lahayd ee danta guudna nin kuga hor qaato boqolka dolar boqol dolar adigu aad gaar u leedahayna in aad ku dhimato war caqli maaha war fikir ma aha war waxaasoo caqli maaha war u istaaga sida habaryaraday u istaageen u istaaga oo dhagax qaata waa laydinkugu imanayaa meesha dowladdaad kugu imanayso rasaas baa idinkugu imanaysa guryihiina aqalladiini qoryo ka buuxaane qoryaha qaata oo dhagax tuura oo hadday ciidan wataan qoryo qaata oo muqaxbada xabad ka liidata wadnaha jara waa tuug ilaahay ka furatay waana jihaad xaq ah in aad tuugga ku dhacaya wadnaha goyso war tuugta iska dhiciya war wixiina ka dhacsada war maxishoodana iska dhiciya war diin malaha iska dhiciya war dhaqan malaha iska dhiciya war waa tuuga iska dhiciya war waa yey ee iska dhiciya war aadamo maaha iska dhiciya war waa wixiini ee ka dhacsada war fiiriya dadka war la dagaalama war magaca kala dagaalama oo dhaqanka kala dagaalama oo kala dagaalama haddii la ku urayahay falka ficilka kala dagaalama oo iska dhiciya ka dhacsada wixiina ka dhacsada wixiina allah rogey intii wax ka qabata arrintaas oo farmaaja ka mid yahay oo wasiirada qaarkood ka mid yihiin oo roblow adigu waxaad damacday soma ila mushaarka iska qaato waxaad suug ka oran maysa waad la qabtaa adiga iyo cumar finish cawar caqli cawar indha cawar diin cawar dhuux cawar tuugtii baad la qaadatay inkuu iskuullada caruurta saartay lacagta iyo hanti boobkii war soomaaliya war shacabka muqdisho iska dhiciya wax hantidiina ka dhacsada tuugtana caluhu ku dhacay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.